السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا علي وإن سلام يا إن هدي لقيت شيء إن سوي وحير وحن سوقيا بل إلا أركو وفسوق له ولا لما يجي ده يسوق قرة ده مقلة يسان وتسفي عن يجي ده أحمى عليهم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عد كي ما مقلة يسان ولا لي يعني. codkayga ma maqlaysaan walaalaha Soomaaliyeed idinkeeda waa soo gasheen laakiin ma lay maqlayaan. mawduucii baan bilaabi lahaa may maqlaysaan walaalayaan. هذا مقلة سام وأكو مقلة ناها وما هاد سنتها مركو لالو انت سان ربي إن شاء الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن برنامج كيفان نوب بلا بيا إن كل يبا هذا نوا سوق له بين ويد وسوق له أرين بان هاي ستة أو هذا سو مالين هاي إن دبده نقول دجن كل أرين تاسان ربعين عن هذا انتي صبته هاي عن وحكده إن وحنا مغلي ويقوم مقالة حد هبين دو إنتان كهل نمك دول الجبل دي ده إكسماعيل نوفر ليه إن وح يقوم مقالة حد أنا إنا يبا حد تكتب بوساس اللي هو ريشي ومعناه اللي يروى با وابا الله قضي معناها وحي هوش باب الله بلا أبي أو واب اللي هرقلي مركب ولا علي المانت وحن ربع صومالي إن محمد إنا نقشيقو إن وحن ربع إنا الحكومة دا وحده وحن ربا إنان شعب كالصومالية وحده وحن ربا قاسة شعب كبدلان إنان وحده إن وحن ربا دات دي قفك مركو ميلك هاد ليو دابعا دليلة تشريكرة داد باكو أمانة يأدو ماركتي وحي أشيغيسي داد باكو دليلة يو دهاي دولة دمحادكو تاقيري ساوا داد دولة دو سيدا إيا دليلها إيا دليلها بيلاه دهاي عيغا نفتركو دو موادلين صومالية وين حق بيقولي إيهين wixii in loo sharaxo marka walaalayaal waxaan idiin sheegayaa waan kala qaadqaadayaa koo waxaan bilaabayaa horta in waxaan ka bilaabayaa reer budlaan baan la hadlayaa shacabka budlaan kulliiba anigu sidaan aan u aqaano waa shacab aad iyo aad iyo aad u nabad jecel waxyaabaha dee nabad jecaylkooda iyo wanaagooda iyo samirkooda tirada badan ayaa waxyaabo badan uga hoos baxayaan oo ugu dhacayaan walaalayaal dekedan horta la wareejiyey baan idinka sheekaynayaa in soomaali guuday iyo qaasatan reer budlaano cabdiweli cali gaas markii aan dhageysanaynay khudbadiisa oo uu noogu sheegayay qiimaha ku kacaya degedda ku kacaya intay dhismaha qiimaha degedda ku kacaya markuu nooga sheekaynayey iyo lacagaha uu noo sheegay ayaan horta rabaa maanta inaan idiin sheego haddaad aragtaan warqad baanba ku soo qortay oo waaba soo xisaabsadayba إن مركا وحا إذين سو بحيان إذين شيريا ريسولتات كا سو بحيان إذين شيريا ولال إن عبدوالي علي قاس وحا نقاحين نائف كيسا إنو كو قد بيي سدح بقول إيا الليحدن مليان أيا كو بحايا توتال بويري دكت دا بوساسا لغا لسيو قندراس كان نمكا لغو سينا يو إمارات كا
waa shirkad private ah, dowlad ma aha. Waxaan shirkadaha private-ka la dhahana waad garanaysaan Soomaaliya interest-ga ay wataan waad garanaysaan. Maanta waxaan idiin sheegayaa waxa annaga naloo sheegay iyo siday wax u jiraan inay laba kala tahay. Baan idiin sheegayaa insha allah tacaala 360 milyan baa ku baxay yuu yiri. Wuxuu qandaraas siiyey sida la sheegay 30 sano. Markaa 30 sano madaxweynuhu dowlad goboleedka macnaha Puntland, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Kaas wuxuu ku qudbeeyey inuu yiri shirkadani waxay naga qaadanaysaa 100,000 oo fee ah oo naga soo gala degada boosaaso naga soo gala. 100,000 unbay naga qaadanaysaa. Markaa maxay ahayd toonaydee waxayna kalana annaga ale. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, idiin cadeynayaa sida waxna loogu sheegayo inaysan wax ahayn oo nala rabo annagoo taagan forsel baan nahay. Runtaan idiin sheegayaa, annagoo taagan ayaa nala iibinaya. Marka waxa nalagu iibinayaa baan kaaga sheekeynayaa. Markaan 300 iyo uu yiri 60 milyan bay total noqonaysaa, 100,000 oo fee ah baa aan oo kun oo dollar oo fee ahoo annaguba hadda aan canshuur ahaan u qaadano unbay naga qaadanayaan. Bal 30 sanana la yiri, bal 1 sano adigu waxaan 1 sano baan waxaan ku dhuftay 100,000, waa 1,200,000 baa ii soo baxay. Ogaada 1 sana waxaan taaganahay 1,200,000 Soomaaliyeed. 30 sanaan marka ku dhuftay, ilaa contractiga la sheegayo 30 sanaana la yiri, bal inay meeshatan aysan wax qaldan yihiin baan idinka sheekeynaya. Markii ay 100,000 oo fiiga ahaa uu yiri 100,000 unbay qaadanayaan, aan 12 ku dhuftay, ilaa waa sanade oo 1,200,000 ay ii soo baxday, ayaan sana waxaan ku dhuftay 30 sanaan ku dhuftay. 36 milyan baa taagana. Sheekaduna maxay ahayd? 360 milyan bay ahayd ogaada. 36 milyan ayaan waxaan taaganahay still 30 sano. Maxaa marka haraya? Waxaa walaalayaal haraya oo markaan xisaabta idinkuba aad xisaabsataan oo isku dhufataan sida aan idinku sheegay, oo markii aan isku dhuftay baa 36 milyan bay noqotay 30 sano. 324 milyan baa weli haray. Balfiiriya, 324 milyan baa haray. Halkaa marka waxa weeyaan walaalayaal waa farceeda. Tikadan waxaa nimankan marka ay qaadanayaan oo haysanayaan waa farceeda. Ilaa shirkad private intay walaal interest ku geliso oo lacag ku geliso, lacagteeda iyadoo kugu kaa tagi mayso. Qof walba caqliga waa ogyahay. Yurub baanu joognaa, bangiyada markii lacagta laga deynsanaya waa naqaanaa, interest-ka waa naqaanaa, waxyaabaha ay bangiyadu ay fiiriyaan waa naqaanaa, shirkadani interest-geeda waa naqaanaa. 324 milyan baa haray. 324 milyan, 30 sano markay dhammaato oo 36 milyan keliya la bixiyey, yaa intan harta yaa bixinaya? Waxa bixinaya waa la yaqaanaa. Marka forever joogeynaa weye, weligeenaan joogeynaa. Halkaasaan marka dadka shacabka horta Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in meeshaas ay halkaa lagu xaraashaayo oo lagu gadaayo dhulkii Soomaaliyeed si ay loo yeesho weligeed. Taariikhda Imaaraadkuna waxa weeyaan, Imaaraadku walaal waa dowlad taagan, dowlada taagan oo isku tagay awooddooda korona la haysto. Ayaga unbaa nool oo dadkooda wax ka siiya, laakiin dhaqaalahooda guud markii aan fiirino ilaan adduunka waxbaanu kala soconnaa. Waxa kor ka haysta oo kor ka maamulaya oo kor waxooda dhan qaata inta badan waa la yaqaanaa waa Maraykan weeyaan, iyo wadamadan shisheeyaho Maraykanku directive-uba uga qaataa, laakiin iyagu si indirectly kuwa kale oo Yurubiyaanka iyo waxaasoo dhanna u gurtaan. Ma nin horta la leeyahay isaga wixiisa la qaatooba annagana yeelanaya. Okay, halkaa degadaan ka leeyahay iyo xisaab xumada meesha taalla, nin baa waxaa la yiri Yemen buu intuu ganacsi u aaday baa taana kaga hartay. Markaasaa la yiri maxaa u soo noqotay taana, lacag maahan. Markaasuu wuxuu yiri waan ogahay laakiin xisaab xumadaan ka gami waayo. Hadalkii waxaan rabaa Cabdiweli Gaas inaan halkan idinka sheego siduu isu beeninayo. Walaalayaal waa in salaamayaa, waxaan rajaynayaa in si fiican la ii maqli doono, la iin arki doono. Waana idin salaamayaa dadka soo galay. Intaa waxaan uga baxayaa marka faahfaahintii qiimihii uu afka nooga sheegay Cabdiweli Cali Gaas, sanadada uu noo sheegay,
wixii uu bixin lahaayo boqolka kun oo fiiga ahaa, sida sheekadu annaga weli ay noogu soo hartay, lacagtii inteedii badnayd ay u hartay, waxaa inaysan waxba ka jirin oo huuhaatahay. Reer Budlaan waxaan u sheegayaa, anaa ka dhashay reer Budlaan, runtaan idiin sheegayaa, anaa ka dhashay. Laakiin reer Budlaanow, maanta waxaan idiin sheegayaa, haddaynan xaraashka iska celinala xaraashayo, oo waddankeennii iyo qarankeennii Soomaaliyeed iyo jiritaankeennii aad rabtaan in la xaraasho, oo weligiis carab cigaal wata oo awalna meesha kaasoo raafi jiray, Dubay markuu sharcigaagu dhaco, hal beri markaa ku darsatid ama bil aa ku darsatidna diyadaada aa bixinaysid oo aad ogtihiin. Maanta intuu waddankeenni yimaado asagoo cigaal wata, intuu dekadayadii hor istaago, inuu ku yiraahdo hal maalin baa wax kala soo degi kartaa ama laba maalmood, sida laga sheegay dekada Barbara, runtii waa lamid walaalaha reer Soomaalinana sidaasay uga hoos baxday. Waxaan la qaylinaynaana waxa waaye walaalyaal, yay naga hoos bixin, inay ku dhahaan laba beri baa wax kala degan, nin waddankiisii ciiddiisii jooga sidee loogu taliyaa walaalayaal? Annagoo taagan sidee naloo xaraashaa? Dowladda marka Soomaaliyeed, arrinkaa waxaan ka soo gelinayaa, dowladda Soomaaliyeed waa in ay tustaa adduweynaha baawar ah xadgudubka ay Imaaraadku ku wadaan waddanka Soomaaliya. Tan berbera aysan xaraashi karin, sababtu waxay tahay berbera waddanka Soomaaliya ka mid tahay. Degada Barbara, shacabka reer Soomaalilan oo maanta jooga ma ay dhisin dowladdii dhexe oo Soomaaliya dhistay, waa la ogyahay walaal. Waddanka waddankeenna weeye, ummadda Soomaaliyeed meel walba Soomaaliya la joogo, dadka Soomaaliyeed baa wada leh. Waan ogahay dad badan oo Soomaalilan dar ah ayaa ka xun oo aamusan, oo iyagana sida kuwan hadda Budlaan loo fara maroojinayo oo afka loo qabanayo baa iyagana loo qabtay. Dowladda marka waxaan u sheegayaa, biliis arrintaa faragashi weyn ku soo sameeya. Waa in dacwo nimankan laga horgeeya, awal baabadihii la gato, hawadii la gato, meel walba la gatay. Mardhow waxaan u malaynayaa in la dhihi doono guryaha iyo xaafadahan boosas iyo bocada ka gadanaynaa. Waa ku xigtaa taas ogaada. Dad baa hadda waxay u malaynayaa inay dhici aysan dhici karin, laakiin waxa dhici doonta Imaaraadko dhahaya boosasaan bocada ka gadanaya. Marka runtaan idiin sheegayaa, reer Budlaanow, dad aan proud ku ahay baa tihiin, runtii dad qunyar socodaa tihiin, dad nabad jecel baa tihiin, laakiin yay idinka hoos bixin. Xisaabtan Cabdiweli Cali Gaas meesha soo dhigay iyo xisaabta haraysa, bal anigu qof dumaraana hadda idinku ragga waaweyn oo waxbartay iyo ummadda iyo dhallinyarada aqoonyahanka isu tago, Cabdiweli Cali Gaas xisaabtuu noo sheegay iyo sanadaduu noo sheegay, walaalayaal waxaan idin baryayaa ha isoo wicinina, waa mahadsan tihiin xoogaa concentrationka iga dhumaya. Marka walaalayaalow, ka horta kala jara, intaasaan idiin sheegayaa. Anigu kolley xisaab waxaa ii soo baxday markay 30 sano dhammaato, 324 milyan inaan weli taagannahay. Xayawaan ma nihin, xoolo ma nihin, xoolo ma nihin walaal. Habarta caanaha gadaysa oo suuqa caanaha ku gadaysa, xoogaageeda say u xisaabsata waa taqaanaa. Waddankeenna aan xisaabsanno, dhulkeenna aan xisaabsanno, dad jiraanu nahay. Cawaanimo intaan iska hoganno, laban Cabdiweli Cali Gaas sanad baa u haray walaalayaal. Wuu tegayaa, muwaadin Soomaaliyeed weeye. Xilkiisu markuu u dhammaado walaalayaal, wuu tegayaa. Muxuu ka tegay? Annagu wuxuu nooga tegayaa marka haraantida iyo xaraashka uu soo urursaday oo uu meelaha ka soo urursaday baa annaga nalooga tegayaa marka, oo aan raalli ka noqonaynaa reer Budlaano. Intaas waxa weeyaan waa degadii iyo xisaabteedii. Dowladda waxaan u sheegayaa, aan ku soo noqonayaa, waa inaad faragelin ku soo samaysaan oo weliba adduunweynahana aad la hadashaan, oo Imaaraadka faragelinta uu Soomaaliya ku hayo waa inuu ka daayaa. Ninka la yiraahdo horta Cabdiweli Cali Gaas wax ma saxiixi kara keligiis, wax uu saxiixi karaa ma jiraan. Waddankan dowlad Soomaaliyeed baa ka jirta, qaran baa leeyahay. Qaranka Soomaaliyeed waa inuu difaaca ummadda Soomaaliyeed, dhulkeeda iyo dhiiggeeda. Runtaan idiin sheegayaa, qofka ugu horeeya oo dowladda difaaca oo maalin walba halkaa ka qayliya baan ahay. Hadda xalay gabar baa isoo wacday Budlaandaysa, way eedaynaysaa, waa sax. Dadku qaar baa ku eedaynaya, muwaadiniinta fikradooda in lagula yaabo maaha aniga, laakiin fikrad iyada ka duwan baan qabaa. Ima muuqata iyada aragti sokaa u muuqata, anigana aragti shishaa ii muuqata. Waxa ii muuqda meesha aan muhorno, meesha aanu ku soconno, iyo meesha aan ku dambaynayno. Iyaduna waxay fiirinaysaa waxyaaba yaryar oo isku celcelin, oo waxay ku leedahay hinda waa adiga qaylinaye, maxaad dowladda ku difaacaysaa? Dowladda maxaad ku difaacaysaa? Xamra maxay aheetoonay Turki baa dhisay, maxay aheetoonay Berberana waa loo dhisayaa. Annaga reer Budlaan haddaan nahay, maxaad horumarka noogu diidaysaa?
walaalayaal gumaysiga iyo xarashka dhulkeenu mahore marba u aragtaan. aniga waxaaba la ii qaatay degadu inay sideena noo ahaato. hadda doonyo yaryar baaba noo yimaaday, ilaaw aan dameera kusoo qaadanaa. war waxa war maxay tahay gunnimada tan aad doorateen? ma annagiioo taagtaagan oo aan weligeyo nala addoonsan oo aan weligeen nala gumaysan baa waxaad rabtiin inaan dulinimo qaadano? oo inta degada boosaaso anigu aan saddex sanaan soo deganaa boosaaso, alaabta markaan dukaan yar baan meesha ku lahaa, alaabta aan xaragada ugala soo degi jiray biri nin carab ay uu ku yiraahdo ma soo geli kartid, ilay dad bay u xiran tahay oo lacag kala baxay. adigu ma lihid maanta dhulka, dhulku waa dhulkaagii, laakiin adaa xaraashato xoolo lacag dhaafsiisatay. adduunkana waxa weeyaan wixii waxbaa la kala gartay, saasuuna u taagnaanaya dhulkaasna foreba la qaatay haddaan maanta lagu hortegin. dowladda soomaaliyeed arintaa faragelin ha kusoo samaysa walaalayaal. waxaa moodaa xoogaa inaan si u xanaaqsanahay iga raalli ahaada dowladda soomaaliyeed faragelin degdega ha soo samayso. middeeda kaleeto gabadhiiwii xalay ii eedaynaysa waa muwaadilad, waan dhegaystay, way ii eedaynaysaa. waxay leedahay walaal dowladda xamar unbay fadhidaa. wixii maxaaragtay adduun weynaha laga keeno dadka budlaan keliya ma ahane dadka gobolada degan oo kale meelaha tuulooyinka degan oo gobolada degan oo dowlad waxba lagama soo gaarsiiyo. dowladdii weli meelihii ma ay imaan oo maxay aheetoona dowladdii dadkii kalsoonidiisii guud annaga unbaa iska jecelo iska rabna eh dowladdii nama ay tusin war waxaan marka waxaa laga yaabaa anigu waxaan koleyba optimistic baan iska dhigayaa, because optimistic waa inaan ahaanaa si ay wax nooga burburin. waxaan u qaatay anigu ila dowladdu waxaan u qaatay dowladda nimankan in intay miisaamiyad la siiyo dee jeebab baa socday jeebabka lagu rito, taasi waa mid. midna waxa weeyaan dowladdu inay weli ka dhammaan la'dahay magaalo madaxda. waxaan dowladda u sheegayaa istaraatiijiga aan idiin tilmaamaya walaal wuxuu yahay shacabka kalsoonidiisa ha dhuminina. waxaanu u xiiqaynaa waxa weeye in qarnimadeenna ay soo noqoto walaalayaal, shacabka kalsoonidiisa ha dhuminina. waxaan la hadlayaa dowladda qaranka soomaaliyeed baan la hadlayaa, madaxweynahaan la hadlayaa, ra-iisul wasaarahaan la hadlayaa, wasiiradaan la hadlayaa, baarlamaankaan la hadlayaa. shacabka kalsoonidiisa tuulada ugu yar oo soomaaliya, ninka soomaalida uu ku nool, kalsoonidiisa ayaa wax lagu noqon karaa, waxba lama noqon karo. haddii kale waxba lama noqon karo. shacabka hadday qaar ciil qabaan oo ay leeyihiin annaga cidiba nooma soo jeedee, cidiba nooma imaane, cidiba wax nama tarine, waaba nala hilmaamay, nimankaanaaba nalagu sii daayay, xoogaagii yaraayo canshuurta ahaayo dowlad goboleedyada iyo dadka usoo baxayana dee jeebabay ku socdaan, nin walba afar sanu meesha joogaya, waxaas waxa weeyaan marka xaaqo, wuxuu xaaqan karo xaaqanaya, hadhowna waaba ka tagay dhulkiina waaba sii gaday, kanaaba ugu daraaba. nin baa waxaa la yiri soomaaliya maanta waa laiga murti badanya, laakiin nin baa hadda ka hor waxaan maqlay geeljiro ahaa maya, wuxuu ahaa reer magaal, markaasu wuxuu yiri ilow geeljiraa noqonaya, baadiyihii baa laga celin waayey. waxaa layiri meesha la yiraahda baadiye dhib baa yaale, geeljira barwaaqo ma qabe, maa joogtid niyo, mayuu yiri geeljiraan ragaanah geeljiraa noqonaya. ninkii baadiyu aaday waxaa la yiri asagoo hoogayo bookabihii ka go-een oo qaawan buu yimid magaaladii kusoo noqday, wuuna isgeejinayaayo dadkii taladiisii awal isagaa diiday. markaasaa la yiri war hebelow waa nagii kaa celin weyna baadiye, maxaa soo faa'iiday? markaas waa inuu wax sheegaa. markaasuu yiri geeljiro waxaan ka soo faa'iiday foore iyo foori. fooraha waxaa la yiraahdaa walaal kolleyba dad badan baa yaqaanay, fooraha waxaa la yiraahdaa dabaysha xun oo abaaraha iyo waqtiga jiilaalka aa dhacdo oo qaylada wadato u tiraahda baa foore la dhahaa. fooriduna dee qof walba waa yaqaan, wax kale kama soo faa'iido ninkaas. annagu nimanka dowlad goboleedyada wata hadda maxaanu walaalayaal ka faa'iidnay? anu kala goonoy calangan halkaasay, calan baluugoy, calan cagaaroy, wuu hebel ha noolaatoy, waa hebla dabaaldegeediya, maxaanu maanta ka faa'iidnay? xaraash iyo xoolo jaban, xaraash iyo xoolo jaban baa maanta soomaaliya taagan tahay. maalinta dambe degataa lagadaya berina waxa weeyaan bagcadihii baa loo soo dhiganaya. hadhowba waxa la xagga iiga durug marka dhowr bagcadood baa halkan waxa ka raba wadan hebele. aanu iska celinno intay goori goor tahay. dowladduna faragelin biliis ha soo samayso, faragelin weliba degdega ha soo samayso. ha hadasho dowladdu, dowladdu ha hadasho, shacabiga hala hadasho oo si guud hawla hadasho, ha tusto shacabiga kalsoonidiisa, interestiga shacabiga, dowladdu interestigeeda ha tusto shacabiga ku nool meelaha aan xamar ahayn. anigu runtii waxa weeyaan waxaan u qaylinayaa, waxa weeyaan waxaan u qaylinayaa inaan guulaysanno oo qaranka guud uu guulaysto. waxaan ku guulaysan karnaa
shacabigii dowladda doortay xamar keliya ma joogo. Shacabiga waa in kalsoonidiisa la helaa oo shacabiga wax loo qabtaa, oo hadday budlaan tahay iyo hadday galmudug tahay iyo hadday jubbaland tahay iyo hadday hiiraan tahay iyo hadday maxay aheeto baydhabo tahay iyo meel walba oo shacbigu joogo, xaradhee iyo xaafuun meel walba oo shacbigu joogo, miyi iyo baadiye, war shacbiga kalsoonidiisa ayaa dowladdu ku dhaqaaqi kartaa. Haddii kaleeto cob iyo cir baa lagu jirayaa, cob iyo cirtuna waa waxana baabi'iye walaalayaal. Aad baad u mahadsantihiin, dad badan baa ifiirsanaya, waan ujeedaa waqtigiina isiiyey. Cob iyo cir baanu ku jiraynaa walaalayaal. Marka cob iyo cirtaasi dowladdu siday cob iyo cirta ugu jirto baa waqtigeeda ku dhammaanaya. Laakiin haddii ay dowladdu tusto shacabka indhahiisa ay usoo jeediso meel walba inuu shacabku joogo, dhaqaale markay noqotona dowladdu waa inay samaysaa guddi dhaqaalaha qaabilsan oo miyi iyo magaalo u baxa oo dadka wixii gaarsiiya. Laakiin markii la yiraahdo xoogaagan reer galmudug baalehe nimankii iyaga ahaa ha loo mariyo, jeelo bay ku dhacaysaa. Xoogaagan budlaan baale, jeelo bay ku dhacaysaa. Shacabkii weli sidab uu qaylinayaa. Waxaan kula talinayaa marka in la tago meesha oo laga dhiso iskoollo, laga dhiso oo isbitaallo, laga dhiso oo shacabka maaragtay la tuso in wax loo qabanayo, oo wasiirku tago, oo madaxweynuhu tago, oo ra-iisul wasaaruhu tago, oo umiyi iyo magaalaba tago. Anoo og culayska dowladda saaran inay weyn tahay, haddana muhiimaddu waxa weeyaan waa in ay kalsoonidu dhumin. Maanta marmarsiyaha shacabka ee Soomaaliya qaarkood ay haystaan oo hadda gabadhi iyo eedeynayso kale waxay ku leedahay aawe dowladdaa sheegaysid, dowladba maa naga aragna, xamar keliya joogtaay. Dowladdu way joogtaa, dowladdu waa shaqaynaysaa. Xamar haddii inta wax laga xaliyo waa magaalo madaxdeennii. Waan ogahay dowladda awooddeedu inuysan meel walba u baahsanayn. Balaayaa hoos ordaysa, dad baa madaxa isula jira, faragelin badan baa lagu haya, cadaadin badan baa lagu haya. Laakiin dowladda ha samaysa karti ah inay tusto shacabka awooddiisa inay hanato. Haddii kale ma guulaysanayno, tan idin sheegayaa. Ma guulaysanayna walaalayaal. Gabar fanaanadahaydo Whitney Houston la dhahaa heesay heestay waxay ahayd maxay ahayd I have nothing without you, miyay ahayd? Mise hadda adiga ku haysan saasay ahayd, adiga haddaana ku haysan waxba ma haysto, ninay jeceshahay midhaa ku lahayd. Anigu hadda waxaan idin sheegayaa, dowladay shacabka haddaa kalsoonidiisi dhumisaan waxba lama haysto. Qarannimada aan u doodayna waa daalaynaa, Ilaahay nama daaliyo. Taa waxaan idinka leeyahay waa dowladda, ila dowladda inaan ammaano keliya maalin walba aan u xirxiranahay maaha. Dhaliilaha ay leedahay dowladda waa in loo sheegaa. Dhaliilaha dowladdu ay leedahay, dadkii waxay ka cabanayaan aamus, dadkii waxay ka cabanayaan dowladda inay meel keliya ku kooban tahay. Waxaan arkayaa hadda xaaf wuxuu ka daganayay madaxweynaha dowlad goboleedka iga raali aada, wax respect xuma ma aha, laakiin xaaf madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug weeye wuxuu ka daganayay walaal airport buu ka daganayay, inay cadaado tahan u malaynayaa. Airportkaasi waa baadiye, muwaadiniin Soomaaliyeed baa degan. Dowladdu waxay samayn kartaa iyadoon xaaf lacag u dhiibin, ayay intay soo baxday airport u dhisi kartaa, intay soo baxday budlaan iskool ka dhisi kartaa, intay soo baxday baydhabo isbitaal ka dhisi kartaa, intay soo baxday waxay tegi kartaa hiiraan tegi kartaa, oo ceel ka dhisi kartaa, iskool ka dhisi kartaa. Waxqabadka saasaa la yiraahdaa. Waxqabadka lama dhaho miisaaniyad inta la kala qaybsado, la dhaho intaa budlaan baalo jeebabka ay ku daataan. Dadweynaha indhaha waxaa laga tuso, dadweynaha in wax loo qabanayo indhaha waxaa laga tuso walaalayaal. Runtaan idin sheegaya, waxa aanu ku daalaynaa haddii kale waxaan noqonaynaa ninkii fuustada daloolay dhaamirayay. Dowladda intaasaan uga baxaya canaanteeda, waa in ay dowladdu shacabka usoo jeesataa. Waan ogahay shaqada ay wado iyo sida ay dadaalka ay wado, laakiin shacabka tuulooyinka jooga, shacabka gobollada degan, shacabka nimankaani ay abuusayaan oo ay leeyihiin aaway dowladdaa sheegaysiin waa tanaah, waa inay shacabku ay samaysaa tartan, ay kula samaysaa kalsoonida shacabka si u wada heli lahayd. Taas waa arrin aan dowladda iri. Arrintii degadda iyo xisaabtana waan idiin sheegay. Dadka budlaan oo aan ka dhashay oo walaalahayo, waxaan idiin sheegayaa xaraash iyo xoolo jaban ha layska ilaaliyo. Idiin sheegayaa mar haddii imaaraadka faraha nala soo galo, farcera inuu joogayo. Sabad waxay tahay lacagtoodiiba uma dhammaan. Hadda lacagtu gaas sheegay maba u dhammaan, bal dayn baaba weli nalagu leeyahay. 30 sano ka bacdii dayn baa nalagu leeyahay. 324 milyan baa nalagu leeyahay. Marka goormaan gudaynaa? Waa weligaa waa kula joogayaa, waa kugula dhuuqayaa, rootigaan kugula dhuuqayaa, waa kugula dhuuqayaa weeyaan. Weligay anaa kula joogaya weeyaan. Aad baan waxaan uga xumahay inay ka hirgashay meesha la yiraahdo barbara.
aad baan xalay waasiixan waayey dhaliilo iyo maaragtay la ii soo jeediya dadka qaar oo leelay hindi waad iska qaylinaysaa dowladdaad ammaanaysa war aniga horta dowladda ammaanta aan ammaanayo ama dowladda jiritaanka aan la jiro cidna ugama haybaysanayo cidna uma joojinayo laakiin midda aan idin sheegaya waxa weeye muwaadiniinta waa in la maqlaa anigu marka waxaan isku dayay gabadha aniga xalay idhaliilaysa muwaadilad weeye inaan maqlaa sababt waxay tahay iyada aragtiho aragti gaaban ba u muuqata oo ay leedahay reer xagga dagad baa loo sameeya reer xagga dagad baa loo sameeya annaga warta kan dagadaa loo sameeya walaalkeenu aadaynaayo aan wax ka soo degsanaynaa annagu intaan ajanabi aadi lahayn haddii xitaa dowladdu wax noo qaban weydo iyagaan aadaynaa ani aragtidaasaa ii muuqata runtaan idiin sheegay soomaaliya waataan idiin sheegay hooyo iyo aabe ima soo korin kuleejaan ku soo koray qarannimada iyo dadnimada iyo wanaagu wuxuu ku jiraa inaan annagu isbahaysanno oo annagu aan walaalayaan annagu inaannagu inaan annagu cadow isu arag ya maalintii anigu aan yaraayan kuleejada ku jiran kuleejada ka soo baxay baa qax dhacay waa lasoo kala qaxay xaggee u soconnaa baan iri waxaa la yidhi meeshaa waxaa la yidhi kama aydin dhalana meeshaa ka dhalateen aada waayo dhan baanan fahamsanayn dhowr iyo toban sanaan arrintaa fahmi waaye hadda iima muuqata wixii waan hilmaamay sababtaan u hilmaamayo waxa weeye waxa uu sokeeyuhu ku gaarsiiya waad hilmaamaysaa ma kala go-ayno dadkan sokeeyaha ah laakiin imaaraad baan soo guranayaa carab baan soo guranayaa iyadii cambuuradeeda oo waddankii kusoo degsanaya hadday degad aniga xitaa la ii dhisi waayo tan xamar baan aadayaa sababtu waxa weeyaan xamar waa dalkaygii iyo dadkaygii baa jooga yaan dhulkayaga la xaraashin reer budlaan saasaan leeyahay ma rabna gunnimo inaan qaadanno reer budlaanow ma aydan ahayn dad maxay aheetoonay wax walba qaata ma doonayno dhulkayaga inay carabi soo gasho qayladhaantaasaan ugeeda odayadii waa dhaweyto odayaa hadlayay iyo ama dhaweyto odayaa hadlayay way aamuseen sababta ma garanayo xoogaa miyaa hoosta loo geliyey ma aflagaadayn karo waxa ku jira dad qawjada ah ku jira laakiin runtaan idiin sheegaya shacabkow oday ha u joojinina gaas ha u joojinina cidna ha u joojinina dhulkiina difaacda maalinta dambe haddii kale bogcadaha la idinku imaanayaa runtaan idiin sheegayaa bogcadaha la idinku imaanayaa intaasaan idin iri gaas waa tegayaa muwaadin soomaaliyeed weye afar sanaan loo qabtay sanad baa u haray mar dhow gurigiisu aadayaa xoogaagiisa hadduu doonana uu qaatay wasalaamu calaykum waxaa la kor taagnaanayo inta silig lagu wareegsado degada boosaaso xamar baa waxaan ku arki jiray meel la yiraahdo siliga maraykanka oo aan la gelin baa sidaa inta laydiin oodaa laydin leeyahay ma soo geli kartaan tandanberbere iyo tan boosaasa intaba lama xaraashi karo dowladdu faragelin iyo ka hadal degdegle waa inay soo samaysaa waa in adduunweynaha loo dacwoodaa waa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare iyo wasiiradu ay hadlaan hanalaga joojiya xaraashkan maanta taasaan ka qaylinaya walaalayaal intaasaan maanta idiin sheegayaa yay idinka hoos bixin sheekadu mar hadday dhacdo oo hawsha la bilaabo lacagihii la kala cuno waxba meeshan ma yaallaan wax yaallaa maleh dowlad wax u qabata waa la arki jiray tusaalean idiin soo qaadanayaa shiinahu soomaaliya waabu wuxuu u dhisay laamiyo tiro badan shiinaha soomaaliya laamiyo u dhisay mashiino lixdan sano iyo soddon sanona kor fadhiya ma aragteen idinku shirkadani waa shirkad brayvada niman baa la soo heshiiyey shacab lagalama tashan dowlad lagalama tashan qof lagala tashaday maleh xisaabta naloo sheegaya waadba aragtaanoo anigaaba xisaabtaba adduunka maadadan ugu xumaha ahaydo anigibaaba maanta soo saaray xisaabta inay khalad tahay cid kale iska daa adduunka maadadan ugu nabca xisaab bay ahayd waan ataa hadda waa soo saaray waa kala jarjaray intaasaa ii soo hartay marka waxaa ii soo baxay weligay inala dul saarnaanayo marka shiinihii jid buu noo dhisay ma shiinan ma dul fadhiya aragteen maxaa annaga soddon sanana dul fariisiyey maxaa marka lixdan sanana dul fariisiyey so uma jeedaan walaalayaal inay xaraash tahay hawshaa ka hadla bliis ambliis hawshaa ka hadla dowladdana waxaan dhihi lahaa actif inaa u shaqaysaan dadku codkiina ha gaaro dowladdooy codkiinu ha soo dhaafo xamar codkiina baadiyaha geeya tuulooyinka geeya ummadda la hadlo ummadda qanciya ummadda wax u sheega oo guddi samaysto wixii aad ummadda ugu talagasheen waa dad fuliyo hawsha in loo sameeyo shacabka hala tusa in wax loo dhisayo in wax loo qabanayo meel walba meeshay ka liidato magaalo walba meeshay ka burbursan tahay in la hagaajinayo intaasaan walaalayaal macaanayaal runtii muhiimadeedu maanta aan ka hadlayay intaasay ahayd dee wax la aamusi karana ma aha
inta isalaamaysa waxaan ka baan dadka waxaan ahay aan kuma diga iyo waxa aan waxna ma sheegi karo waxna ma akhrin karo dad badan baa isalaamaya kulli meeshaad joogtiin allah idinku nabadiyo la soomaaliya waa salaamantihiin arrintaasaan maanta ka hadlay bliis an bliis dowladdu faragelin iyo ishabayn deg deg ah indhaheeda fokiskeeda ha soo saarta dadka meelaha nimankuwaas nimankaasi ay haystaan oo nimankaasi xukumaan oo maanta iyaguba ay iska dhigayaan madaxweyneyaalo waxaanba maqlay madaxweyneyaasha madaxweynaha iyo madaxweyneyaasha hebelow iyo nimankaasi meesha ay arrada ay ku rafanayaan iyo shacabka ay ku rafanayaan oo ay rabaan inay uga tagaan cirib xumada ilaa nin daynkaaga tegay waxba kulama uu harin sanadka bacdi isaga wuu tegey lacagta lagumale cabdiwali caligaas lacag lagumale isaga lacagta waxa lagu leeyahay waa annagaana lagu leeyahay waa annagaa nala gadanaya annagaa dhiiggeenna la gadanaya walaalayaal waxba yaan dagad naloo dhisin dadka reer budlaano si gaara idinla hadlaya walaalayaalo ilmo adeerayaalo dad baa waxay ku leeyihin budlaan bay dani ugu jirtaa walaal horta qof shisheeya inuu noo yimaado daniba nooguma jirto ilaahow mu wuxuu raba noo sameeyo anigu shisheeye danba uma arko ninkii dan u arka asagay u taallaa dan uma arko dagad la-aanta weligayaba taa booseesa inooga soo degi jireen waa ku liibaansannahay weligay haddaanu doonno gaarigacan baanu alaabtayada kusoo qaadanayna maba rabnaba shisheeye taa xamar baanu kala soo degaynaa oo walaalahaya iyo dhulka yagi ah dad baa waxay kuleeyihin xamar turki baa loo dhisay xaggaa loo dhisay war dowladda jaanis siiya waxaan aaminsanahay dowladdu hadday xamar dhista idinkana waa idiin dhisaysaa laakiin jaanis siiya walaalayaalow degdega daaya dowladdu sanad ma jirto goormaa degada la dhisayaa marka dowladdu hadday degad dhisi weyda waa inaan soo kaxaysanaa shirkado waxaasi caqli ma aha budlaan markii lasoo qaxeeyey dadka awooddooda iyo lacagtooda iyo maalkooda iyo hantidooda waxay jirtay xamar bay jirtay waa ogeydeen budlaan maanta sida ay tahay idinkaa ka dhigtay idinkaa shaqaystay idinkaa habaystay alxamdulilah meel fiican baad maraysaan gunnimo ha qaadanina reer budlaano soomaalina ha gumayninina annagana hana gumayninina waxaas ad iyo isir uma lihin ha qaadanina dadkaasi inay meesha noo soo degaan xamar baanu la leenahay waa dalka yagi waa dadka yagi waa dowladda yadi waa walaalahayo tan xamar baanu ka soo degsanaynaa inta ka horeyso aanu helaynana teenaanu ka degsanaynaa insha allah tacaala haddii aanu saas samayno oo aanu samirno wax walbanan waa noo hagaagayaan cidina wax nala yeelan mayso marka dowladdu arrintan ha ka hadasho arrintan waa inay ka hortagtaa anigu waxaan qabaa dowladda amarkeeda la-aanteed haddii la fiiriyo sharciyan adduunka legal baa ka jira in aan berberana la saxiixi karin boosaasana la saxiixi karin inkastoo anoga walaalaha reer soomaalina eedaynayo idhahayaan banaa anagu soomaali ma anaga ah may fahantay hawl idiintaa la weeyaan dhulkaa soomaali baa leh dagadaa berbera laga dhisay soomaaliya dowladdii baa dhistay dhulka ilaahay baa idinku beeray budlaanbaanigu reer budlaan baanah qaranka soomaaliyeed iyo dhulka soomaaliyeed baan aaminsanahay sababtu waxay tahay dadka ilaahay baa meesha ku abuuray laakiin dadku meesha male iyagu dhulku waa dhul soomaaliyeed sidaasaan aaminsanahay xamaranna waxaan aaminsanahay iyo koonfur inaysan cidi iga xigin waa dhul soomaaliyeed weeye qabyaaladdu ha suusho dowladda jaanis hala siiyo degdega hala daayo dowladduna shaqadeeda sida ay u shaqaynayso indhaheeda ha badiso aragtideeda xamar keliya ha kasoo dhex baxdo ha kasoo bilowdo balcad ha kasoo bilowdo xaggana afkooyo ha ka bilowdo dowladdu indhaheeda iyo aragtideedu waa inay baahaan xamartan aad idinkuna shib ah iska tiraadeen oo aad ku qufulan tihiin kasoo baxa nimankaana haddii kaleeto ummaddii ka faa'iideysanaya oo ummadda maxay ahaytoni adduunweynaha dacwo u geeya oo nimanka naga qabta laleeyahay gogol cambirada wata oo noo soo socda oo adduunka iyagaa waxoodii la dhurtaa oo waxoodii la gurtaa oo maraykan adduunkoodii oo dhan qaata intuu xoogaa yaro oo uga tago guryo iyo baabuur yaryara ay ku gataan annaga kuwaas horta ma kuwaasa annaga na gumaysan kara ma kuwaasa annaga noo imaan kara oo na gumaysan kara walaalayaal intaasaan idiin sheegayaa waxa weeyaan aad baad u mahadsantihiin daawashadiina walaalayaal meel walba aad joogtaan ilaahay idinku nabad yeelo inta i fiirsanaysana aad baad u mahadsantihiin oo maxay ahayd toonay waqtigooda isiisay insha allah shii sheer gareeya arrinkaa mar walba waan hilmaamaa qof walba waxaan ku codsanaya oo ifiirsanaya dad badan baa ifiirsanaya walaalayaaloo sheer dhaha ummadda kale say u gaarto oo dowladda qofkii gaarsiin karo xitaa siyaasi oho ku jira meesha dowladda ha gaarsiiyo
إن شاء الله تعالى خير كاسن إذن كتجي سومالي إيميل والبقى تشوكتان قول يو جوبرني ما إذن ليه قول يو جوبرني مو قول نما ما قادنا إن سومالي يقول يو جوبرني مو سيدة تن إسكداية ودن قنية إلهي النسيي أرلا آنان ما بأبهنين بدك كده إلهي وحو النسيي ودن أنا هو ما أنت إسويدن ما أكون نولها والله أو بالله أو طلع سومالي مركان تجي أو أن أركي وح قصت إلهي وحو نوغا دقي قني بو نوغا دقي أدك يجي بقى وحيين دب بقى عن لهين ومساكين محايا لالكن لح بلادنا برف بان كل حشر ما تشدد بلاد برف بان كل حشرنا محايا تونا حوا شم بلاد بان قرح يوحان أرقنا جيدو وح إلى هاي ودن كمسية ما ومتجد الصوماليين إن شاء الله تعالى وح وأملاين يا حوا وقت جايين كل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.